halkaan la idinkugu yimaado oo wafdi kala duwan oo xeerarii guud iyo maxkamadii iyo saraakiisha amniga gobolkaan ay idin yimaadaan waxay ka dhigan tahay in rajo weyn oo weyn la idinka qabo baahi weyn la idin qabo
waxaad ogaataan maanta Soomaaliya baahida ay askari wanaagsan u qabto siyaasi wanaagsan uma qabto bulshada baahida ay qabto aasaasiga ah ay hadda taagan waxa cidda xalli karta waxa way askari kaliya askari leena ma aha askari wanaagsan xalli karo waxa bulshada u baahan tahay in argagixisada laga difaaco laga celiyo waxay bulshada u baahan tahay kuwa aqliga la ee qabaailka isku diriraya in laga kala qabto waxay bulshada u baahan tahay mooryaanta jidka taagan oo isbaarada dhiganaysa in laga qabto intaasna siyaasi wanaagsan ma qaban karo askari wanaagsan ma qaban karo waxaan kaloo ku kalsoonahay rajo weyn ka qabnaa baahi weyn u qabnaa in askarigii wanaagsana ee dalkan difaaci lahaa oo mushkiladaha iyo dhibaatada uu ku jiro ka bixi lahaa inaa idinka naqataan askartaasi waxaan aad iyo aad idinkugu bogaadinaynaa idina sheegaynaa ina raali la idinka yahay rajo weyn la idinka qabo baahi weyn la idin qabo baahida la idin qabo maanta qofka loo qabo oo Soomaali jooga ma jiro san ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmahan idin la joogtay oo bixinaysay tababarkan waxa kaloona aad ugu faraxsanahay in qaramayntii la idin sameeyey kadib inaad bilowdeen inaad qayb ka noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad qaadanaysaan tababarihii laydinkugu talagalay inaad leedihiin ahmiyad maanta aad ku hoggaamisaan dalkiinna aad ka joogtaan magaaladan caasimadda u ah galmudug laakiin waxaad hadda tihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii aan halkan idinkaga tegay hadafkeennu waxa uu ahaa inaan ka shaqeyno sidii aad ku heli lahaydeen xuquuqda aad ku leedihiin dalkiina waxaan ku faraxsanahay in aad leedihiin hoggaan qaybta iyo guutada ood ka amar qaadataan idinkala shaqeeyana in la sugo xuquuqda aad ku leedihiin qarankiina haddii qaar idinka mida ay su-aalo ka qabaan ama ay wax ka noqdaan xuquuqdaasi waxaa jira dariiq la soo maro oo guutada ka tirsan tahay qaybtaad ka tirsan tahay halkanna waxaa idinla joogaa dhallinyaro hoggaamisa hoggaamada ciidanka qaar ka mid ah hoggaanka maaliyadda oo Ibraahim hoggaamiyo hoggaanka ciidanka oo Imraan hoggaamiyo dhallinyaro yaryar oo mar dhow jaamacadda dibadda iyaguna kasoo qalin jabiyey waxaan rabaa inaan kala hadlo laba arrin iyo mid uu ka hadlay taliyuhu mid waxa ay tahay xuquuq midna waajibaad xuquuqdu waxa ay tahay waa in dowladdu ay idin siisaa wax walbo xaq u leedihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mustaqbalka dalka waa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed waa iftiinka dalkeenna waa ciddii difaaci laheyd baddeenna dhulkeenna waa ciddii hooyooyinkeenna iyo aabooyinkeenna ka ilaalin laheyd cadowga waa ciddii nalo kaga cabsan lahaa sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya waxaa ku waajiba inay idin siiso wax walbo xuquuqa waayahan waxaan ka shaqeynaynaa in ciidanka dib habeyn lagu sameeyo la ogaado tirada dhabta ay yihiin la ogaado tayadooda waxay taliye Qooje iyo taliye Mascuud ku amran yihiin inay qayb ka qaataan dib habeynta ciidanka lagu sameynayo waa sarkaal walba iyo askari walba inuu joogo goobtii loo asteeyey inuu ka shaqeeyo laakiin dowladduna ay bixiso xuquuqda ay leeyihiin idinku waxaad ka soo wareegteen urur Soomaaliyeed oo alusuna la yiraahdo oo dalkan ka soo shaqeeyey oo amni ka soo shaqeeyey oo maamul soo ahaa laakiin hadda waxaad u soo wareegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama laydin qarameeyey xuquuq aad leedihiin laydin tababaray aad labisantihiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo waxaa laydinkula xisaabtamayaa waajibaadka laydinku leeyahay meeshii aad ka tirsanaan jirteen iyo dowladda federaalka kama wada tirsanaan kartiin mana aqbalayo laakiin qof walbo halkan jooga waxaan rabaa xuquuqdiisa in la siiyo bil walba inuu mushaarkiisa qaato hadduu cudur am ku dhaco ama habad ku dhacdo in la soo qaado isla markii la keeno xamar si loo daaweeyo hadduu tababar u baahdo dibadda loo diro hadduu dhinto caruurtiisa xuquuqda la siiyo
aan rabaa inaad yeelataan xuquuq buuxda laakiin xuquuqda waxaa la socda waajibaad soo sidaa ma waxaad isu soo taagteen idinkoo saraakiil ah waana fahamtaan sarkaalka macnihiisa sarkaalku waa indhaha ciidanka waa bilowga dowladnimada iyo madaxda idinka ah marka tusaalihii iyo iftiinkii sababta ay muhiim u tahay marka inaad idinku muujisaan inaad tihiin hormuudka dalka waa sidaas awgeed waa soo dadaasheen shaqo badan baad soo qabateen laakiin waxaad saldhig u tihiin ciidan soomaaliyeed oo la rabo inay soo celiyaan mustaqbalka iftiinka iyo iftiinka ummadda soomaaliyeed oo aan jabhad iyo qabiil iyo dan gaar ahba lagu soo celin karin waa laga soo quustay ku dhowaad 30 sano sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa jenaraal mascuud iyo jenaraal qooje iyagoo ilaalinaya waajibaadka iyo cadaaladda iyo xuquuqda saraakiishan in haddana la xaqiijiyo in saraakiishan ay u shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed laislama barbar dhigi karo qof aan ciidanka u shaqeynayo qof u shaqeeya waa sababta aan ciidanka u diiwaan gelinay dalkoo dhan sababta qof walba mushaarkeeda koontay leeyihiin loogu soo shubo sababta loo joojiyey in mushaarka ciidanka iyo ciidanka uu qof u dhexeeyo waa sababta aan u bilownay inaan musuqmaasuqa la dagaalanno waa sababta aan rabno dib habaynta qaybteeda labaad marka ay soo dhammaato inaan dib u eegno xuquuqda ciidanka si taas ay u dhacdo waan ciidanka aamin lagu qabi karaa waa inuu noqdaa ciidankii lagu soo ordaayey oo aanu noqon ciidan laga cararo waa inay noqoto bilowgii ammaanada bilowgii runta bilowgii sharafta halkan waxaa kaloonu imid maantay inaad kula dardaarmo laga bilaabo maantay waa in taliyaha qaybtiinnu isagoo idinka idin kaashanaya iyo taliyaasha iyo saraakiisha kale inaad bilowdaan inaad isu diyaar garaysaan sidii deegaanka oo dhan looga xorayn lahaa cadowgii aan ku ballanay in laga xorayo waxaan idinkala shaqayn doonaa aniga iyo madaxweynaha iyo taliyaha xoogga iyo dhammaan taliyaasha hogaamada in laydiin soo dhammaystira agabkaa u baahan tihiin waxaa ciidan u tihiin dalka soomaaliyeed laakiin deegaankan hadda aad joogtaan oo galmudug oo qaarkiin hore ugu soo dhaawacmay waxaa jooga wiilal iyo gabdho soomaaliyeed oo mustaqbalkooda mugdi ku jiro haddii aan cadowga laga xorayn in cadowga laga xoreeyo oo mustaqbal loo sameeyo waxay ku xiran tahay damiirkiinnu sida uu noqdo sidaad u dhaqantaan idinku waxay ku xirnaan doontaa hadafka aad yeelataan waxaa la rabaa inta ay socoto dibudhiska dowlad goboleedka galmudug inaan ku dhinac wadno xoreynta dowlad goboleedka galmudug waayo habeenkii ka dhuma wiilka cadowga aad taqaanaan ku hoos nool waa habeen mustaqbalkiisa ka go'ay ama gabar soomaaliyeed mustaqbalkeeda ka go'ay ama hooyo iyo aabba soomaaliyeed ay arkayaan mustaqbal gudcur ah sidaas daraaddeed xuquuq waajibaad saraakiil hogaan agab la soo dhammaystiro iyo waxaan rabnaa inaan isku xirno in laga waayo dhammaan deegaanka galmudug wax la yidhaahdo cadow shabaab ama khawaarij ah kadib markaad dhammaysaanna in laydin qaado dalkii intiisa kale la ydin geeyo ilaa waddankoo dhan aad ka tirtiraysaan haddii ilaahay yidhaahdo marka dambe oon ku soo laabta halkan marka qaarkiin waxaan rabaa
inay xarar dheer igu yeeraan, qaarna ceel dheer igu yeeraan, qaarna ceel buur igu yeeraan, qaarna ceel garas igu yeeraan. Dhulkii tuugada iyo khawaarijta laga waayey, dhulkii dowlad goboleedka midaysnaa, dhulkii ciidanka xoogganaa, dhulkii soo celiyey sharafta Soomaaliyeed, dhulkii saraakiisha iyo ciidankooda isku xirnaayeen, dhulkii aqbalay in qarannimadu ay qawi tahay inaad ka dhigtaan raba halkan. Waa mahadsantiin. Wasalaam.